mas-uuliyiinta xisbiga kulmiya gobolka Todheer ayaa habeenkii xalay ahayd ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay shan urur oo ku midoobay dalada Dalsan kuwaasi oo taageero muujiyay xisbiga maxaafidka ee kulmiya munaasabadan oo ka qabsoontay hotel Nayo Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay xogeyaha degmada Burco xildhibaan Mubaarak Biddi gudoomiyaha guddida kampeynka gudoomiyaha xisbiga kulmiya gobolka Todheer iyo mas-uuliyiin kale waxaana halkaas hadal laga soo jeediyay dhalinyarada ku midooday daladani iyaguna sheegay inay xisbiga kulmiya ku raaceen barnaamij siyaasadeedkii saacada uu dhawaan soo bandhigay kulmiya waxa uu weeye xisbiga ku sunta wax qabad xisbiga kulmiya waxay noo codeen isagoo aan wadanka waxba u qaban maanta laakiin waxaanu dhadhaminay wax qabadkiisii aanu nahay dad dhalinyaro u heegan xisbiga waxaanu soo saaraynaa bilicda xisbiga anagoo ugu deeqayna cod waxaan leeyahay xisbiga kulmiya ha noolaado codku ugu soo baxay axmed siima iyo laba laabkii ugu soo baxayna insha allahu tacaala waxaan kaloo ku dooranay barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiya u soo bandhigay bulshada ee uu doonayo inuu ku hogaamiyo war miyaynu cid u xidhannahay war miyaynu cid u xidhannahay soo kulmiya dooran mayno soo codkeenna harumanihin wadan iyo quusaan ku leh gudoomiyaha xisbiga kulmiya gobolka Todheer xasan bataan gudoomiyaha guddida kampeynka jaamac xaaji axmed xogeyaha dowladda hoose xildhibaan Mubaarak Biddi iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay goobtaasi ayaa soo dhaweyn ballaaran u sameeyey daladani waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waddan ku soo biiray ee ku midoobaday dalada runtii aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waa dhalinyaradii kulmiya shaqaynaysay waa kuwii gobolka Todheer ugu shaqada iyo dhaqdhaqaaqa roonaa runtii farxad bay noo tahay dhalinyaradan aadka u quruxda badan ee madasha soo camirtay ee haldoorkii iyo xooggii Todheer ah ee taageerada ballaaran u muujiyay xisbiga kulmiya aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa waan idin soo dhaweynaynaa waan idinku faraxsannahay in cuduudda la mideeyo oo meel la isugu yimaato waayo shan urur oo dhalinyaro ah oo gobolka Todheer ah oo dalad wada samaystay runtii waxay ka mid tahay guulaha uu kulmiya gaaray cidda xusbiyadu ku faanaan waxa weeyaan dhalinyarada cuduuddiinna iyo xooggiinna waxaad ku taageertaan oo ku caawisaan soo kulmiya maaha runtii waa guul guushii kulmiya waxaa xaqiijiyey dalada Dalsan ee dhalinyarada faraha badan ee caawa ku soo biiray xisbiga kulmiya marka labaad xisbigan kulmiye waxa uu ka kooban yahay dhammaan darafyada Soomaalilan cid kastoo Soomaalilan way ka muuqataa waxaan leeyahay xisbiga wadani haddaa haysataan dhalinyarada quruxda iyo qaadaha badan oo kale marunbaa haysan lahaydeen sida iyadaa soo golayaasha keeni lahaydeen xaq xagashada naga daayo waynu kala badin lahay farxad weyn bay noo tahay maalin walba dhalinyaro aad iyo aad u badani inay xisbiga kulmiye cududooda iyo aqligooda labadaba ay ku soo biiriyaan ka badan kun qof ka kooban daladani inay maanta cududooda iyo taageeradooda iyo aqligooda iyo awooddoodaba isla garab taagaan xisbiga kulmiye waa uga mahadcelin Shafiic Maxamed Ibraahim telefishinka caalamiga ee Somali Cable.